lix ka tirsan ciidamada howlgalka midowga afrika amison ayaa lagu dilay weerar gaadmo aha ururka al-shabaab ka geysteen degmada balcad ee gobolka shabeelaha dhexe ciidamadan la dilay oo gaar ahaan ka socday dowladda burundi ayaa lagu waramayaa in weerarku ku soo qaadeen degalyaano ka tirsan ururka al-shabaab fadhiisin ay ku lahaayeen waddada isku xidha degmada balcad iyo deegaanka qaliimo ee gobolka shabeelaha dhexe weerarka sidoo kale waxaa ku dhaawacmay ilaa saddex askari oo ka tirsanaa howlgalka amison halka laba kalena laga laayahay weerarka weerarkan lagu dilay lixda askari ee ka tirsanaa howlgalka midowga afrika ayaa imanaya maalmo kadib markii al-shabaab sheegteen weerar isnidaamin ahaa oo lagu qaaday xarunta gobolka banaadir mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka banaadir iyadoo weerarku dhaawac culus ka soo gaadhay duqa muqdisho injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yariso waddada isku xidha muqdisho iyo gobolka shabeellaha dhexe ayaa ka mid ah meelaha ugu halista badan oo ay weeraradu ka geystaan xoogga ururka al-shabaab cabdiraxmaan maxamuud aadan wararka telefishinka eriya